بسم الله الرحمن الرحيم كل تو عن ونكسنت أودي الكسر دوادا برنامج كعفمات كودن تدايما يكلسن تي في حرنتو وكل هاي مقالة مقدشو داودي البرنامج كانوا حاسك كاشدة والبهنتة إجا الميديا يكلسن تي في وحنا منطق قلب كانوا جهل لنو تنقدر أنا اسمه كنتة يوم عناها إهوي ذي عروف تبوسو كودن كرتو داودي البرنامج كان مفتوح هاي بوا أحد دكتوريس السعدي محمد محمود وكهول كش حرنتة الهان ميديكال سنتر لركن لي برامج كي أنا مرتي كنت هاي وقت كذا قال جانا وقمنا بعلنا أنا كسره ماما الدكتور سو وأكون لو هاي إن كلسن تي في سيدا شربت العدي وعزمتين حرونتينا وأنا كده هاي برنامج كا وما حصلت هاي الدكتور سو كذا بعلنا أنا نقول وقت كذا قال جا سؤال شو هو رسن جعل هاي أنا كويتي أنت السؤال هاي برامج كا وكذا قلنا هرتا ناس نوتشين عن هذي هاي ناس موجودة معناه إذا وحوي هاي مركه هو إذا يدشوا إما اللي يدلي إن المه الناس كل ودوا لقب اللعبة مركه يدشوا إلى يلا بسنو كاس ولا قيب لا قل قيبيو لا بس قيبو كلا آه كيس كل سبريس تفيدين وآه إنه هو إذا إن الناس كسيسو لحد بالأجوه رس الناس كوكلي أستجم حب الله راعين إن بريس تفيدين كوحتى لحد بالأ oo dambe waxa la loo raacinayaa biyihii caanihii cunooyinkii kale caadiga ahaa marka breastfeeding waxa la yiraahdaa naas nuujintaas marka laga soo tago naas nuujinta maxay faa'iido u leedahay hooyada naas nuujinta waxay hooyada faa'iido u leedahay waxyaabo far badan waxa ugu horeeya hooyada markay dhasho dhalmada kadib mar al markay dhasho inay dhig joojin u tahay hooyada inay naaska nuujiso waxay kaarto u tahay menopausal breast cancer inay mataqaana ay ka cancerka ku dhacanaasa inay mataqaanka ka hortagto waxay naas nuujinta hooyada faa'iido u leedahay cunugeedii ayada inay isku soo dhawaadaan hooyada ee morbid connected hooyada cilmiyeed isku ahaadaan ayagoo mataqaan jacaylkoodii wanaagoodan meeshaas uu ka bilaabanayo marka laga soo tago hooyada faa'iidada ay leedahay naas nuujinta ilmaha faa'iido noocee ah ayay u leedahay naas nuujinta ilmaha waxay faa'iido u leedahay waxa jira cudurro badan caabuqyo badan oo naas nuujinta markii hooyada ay nuujiso naaska aysan ilmaha ku dhicin waxay u tahay difaac waxay ka heshaa mataqaanaa in difaac ay ka heshaa naaska hooyada nutritional statuskii cunuga oo wal noqda cudurada sida shubanka caabuqyada ku dhaca neefmareenka inuu cunuga ay si sahlan ugu dhicin marka faa'iidooyinkaas ayay u leedahay cunuga garowdkiisana inuu waal garowd uu ahaado cunuga hooyada ay naaska siiso sidaas darteed naas nuujinta maaha wax fudud hooyooyinkana inay siiyaan naaska oo waqtiga oo cunuga iyo taymka looga baahnaa iyo durashiki naaskaba in la ilaaliyo inay aad ay muhiim u tahay caanaha ugu horeeya ee loo yaqaano dambarka marka ilmuhu hooyada yar ilmaha yar dhasho soo dhaca hooyada maxay faa'iido u leeyihiin faa'iido caankeedas u leeyihiin ilmaha yar faa'iidada ay dambarka hooyada ay caruurta u leeyihiin waxay tahay marka ugu horeyso saxarada ugu horeyso oo loo yaqaano meconiumka ayay horta noo sahashaa waxa kaleeto lagu ogaadaa in uu shaqaynayo digestive systemkii cunuga inuu shaqaynayo ayaa lagu ogaadaa waxaa kaloo ku jiro immune system caanaha hooyada oo loo yaqaano dambarka waa caano aada u yar oo faatkooda yaryahay oo wal brotein ah oo ilmahana uu aada waxtar ugu leh ilmaha yar marka uu dhasho ilaa uu ka gaarayo lix bilood hooyooyinka aan inta badan aan cilmiga ka haysan nuujinta ilmaha si uu nuujin karaan ilmaha hooyada mar alla markuu dhasho horta waxaa loo baahan isla saacadda uu dhashay inay hooyada nuujiso in aan lixda bilooda ugu horeysa loogu darin wax caana iyo biyo midna aan loogu darin waxaa loo baahan yahay cunuga inay siiso hooyada lixda bilooda ugu horeyso
laba saac kasta inay hooyada cunug siiso. In hooyada ay cunuga markay laba saac kasta ay siiso cunuga markii naaska la siinay naftirkiisa time ayaa jir la siiyo cunuga naaska. Time kaasoo ah in hooyada markay cunuga dhabta saarto oo ay naaska u geliso afka saacadda inay intay fiiriso ay cunuga rubisaa ilaa iyo 20 daqiiqo. Ugu yaraan rubisaa ilaa 20 daqiiqo inay siiso hooyada cunuga naaska. Oo time kaas hooyada si consciously ay u fadhido. Cunuga ayadoo ku ogaanaysa naaska sida u qabsanaayo inaan maskaxdeeda meelo kale aysan aadeen cunugeeda iyo ayada ay mataqaanaa isku ahaadaan laba qofood cunuga inuu naaska nuugayo hooyada inay fiiriso cunugana uu naaska si fiican markuu u qabsado ilaa iyo 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo lagu nageeyo si uu caanaha u nuugo. Waxay hooyada ku ogaan kartaa inuu ilmaha naaska ay siinayso ilaa caanaha naas ku jiro intuu yahay qofku ugma jiro, balse waxaa laga ogaan karaa cunuga inuu caano ku filan haysto. Hooyada inay ka kontroosho diyaabarka, inay kontroosho inay leedahay kaadi. Ilmaha waxaa looga baahan yahay inay 6 jeer ilaa iyo 8 jeer inay kaadiyaan, dhinaca saxaradana 4 jeer inay kaadiyaan, inay saxaroodaan maalintii inta ay aadka u yaryihiin. Marka hooyo intay 6 bilood cunuga jiro, hooyada waa inay kontroosho diyaabarka cunuga. Ma helaa kaadi ku filan, ma helaa saxaro ku filan. Saxaro ku filan iyo kaadi ku filan hadduu haysto hooyada, halkaas waxay ka ogaanaysaa inuu naaska ilmaha ku filan yahay. Maaha marka in la yiraahdo hooyada 6 bilood ha nuujiso naaska marka la leeyahay, in hooyada naaska ay siiso keliya oo aan la kontrol, marka kontrolkaasaa looga baahan. Dhinaca kalena hooyada naaska nuujinaysa laftirkeeda waxaa laga rabaa inay nuujiso, inay cabto biyo fluids, inay cabtaa looga baahan yahay caano, maraq iyo biyo ka kooban 6 litr ilaa 8 litr maalintii. Saas ayuu ilmahan ku heli karaa caano ku filan. Hooyadana waxaa looga baqaa iyada naftirkeeda inay dehydrate noqoto. Dehydrate hadday noqotona ilmihii caano ma siin karta, sababtoo ah sarsiga uu ilmaha ka helayay caanaha waa hooyada. Soo marka hooyadan in saas kontrolkaas ay ugu jirto waxay qaadanaysa ee wax la ogyahay ay yihiin. Ilmihii yara marka haddii aan loo samayn naas nuujin maxaa ka dhalan karaa? Ilmaha haddaan naas nuujinta loo samayn, waxaa ugu horreeya horta garoodkiisa, koriishiisa ayaa dib u dhaca. Waxaa dhaca ilmihii inay nafaqadarro ku dhacdo, shubankii, cuduradii kale, waxyaabihii difaaca uu naaska uga ahaa inay yimaadaan. Markastoo cunuga uu naaska hooyada nuugo wuxuu ka fog yahay cudurada sida sahalka ilmaha ugu dhaco. Marka aan hooyada cunuga aysan naaska siinin wuxuu u nuglaanayaa cudurada sida shubanka, nafaqadarrada, cudurada ku dhaca neefmareenka, iyo hooyadii cunugoo kale fogaado. Maxaa yeelay hooyada naaska mar haddii cunuga siinayn, hooyada intay si sahla ilmaha ama reerka kale uga tagto ama uga tagto qofka kaleoo guriga joogo inay magaaladeeda hooyada aado. Saasna waxay sababaysaa cunugii hooyada inay kala fogaadaan, inay jecelka hooyanimada iyo ilmihii inay meesha umataqaana uu wiig noqdo. Marka waa muhiim cunuga in hooyada ay naaska siiso, dhibaatooyinkaasi wuuna leeyahay haddaan la siin. Dibtoreso, ilmaha yar ee markaa gaaraya 6 bilood ee hooyinka nuujinaya maxaa la gudboon? Ilmaha 6 bil hooyooyinka gaaraya waxaa la gudboon inay markay 6 bilood gaaraan ilmaha inay kontrolaan, ayagoo ka kontrolaya ilmahooda diyaar ma u yahay inuu cunada mataqaan qaato. Cunooyinkaas uu qaadanayo adduunka waxaa jiro cunmo cunuga 6 bilood jiro cunooyin u diyaarsanaa jiro. Annaga soomaali ahaan waxyaabahaas wax noo diyaarsan ma jiro. Cunada uu qoyska cuno ayaa rabaa marka cunuga inuu wax ka qaato 6 bil markuu jiro. Waxyaaba waxaa lagu bilaabaa sida barandhadii, waxaa lagu bilaabaa sida karootkii. Hooyada waxaa loo baahan yahay inay maanta markay siiso barandhada inay maanta taas ku dayso, inay berri hadduu ilaahay mamadka kale ay siiso, inay ayadana hadduu seef ku yahay cunuga shuban iyo waxba uusan ka keenin inuu seef ku yahay, in hooyada cunooyinka uu seefka cunugeeda ku yahay inay barato, inaan markii ilmaha 6 bilood gaaro inaan cunno la wada siin oo saakid barandho la siin oo duurki baasto la siin oo habeenka rooti la siin. Sababtoo saddexdaas wax markay isku tagaan maybe hal cunug inuu cunug irritation inuu ku leeyahay ayaa dhici karto.
شيء جاس كوج وعنق قاتنا لما وجس الدحلاس متقوية لما وانكر سو مركي هويد الماء قبل لا بس النظر وحال ربع one by one إن الماء قبل لا النظر واحد سين يسا برددي ما أنت وحي وقعت عنق إنه سيف كويه واحد سين يسا بريت كاروت وحي وقعت هويد إنه سيف كويه بري واحد سين يسا ما أنت كلا مرق سين وحي وقعت إنه سيف كويه سو مركو حلقة ربع هويد إن واحد الماء هو سيف كويهين إن سيدا سي step by step ilmihi cunada ugu bilaabaan maadaama ay yarihiin in waxa kala jirta ilmaha lix bil markuu gaaro waxa soo badanaya activity-diisa badanayso cunugu waa is rugaya cunugu waa gurguurana cunugu fadhi uu sameeyna cunugu wuxuu attempt gareynaya asha taala hortiisa inuu soo qabto waxa soo dhan waxa ku baxayo energy ku baxay energy-gaas ku baxay marka waxa loo baahan yahay cunugu inuu helo energy-gaas plus growth kruushiisi cunno u dhigantaa lagu baahan yahay inuu helo naaski plus cunooyinkaas marka hooyooyinka waxa loo baahan yahay extra energy-ga cunuga uu bixinayo oo wixii hore uu bixin jiray ka badan in growth-kiisi iyo energy-giisi ayadoo la fiirinayo cunno ku filan iyo naaski iyo biyihi waxyaabahaas in la siiyo waatay waxa jira haween Soomaaliyeed oo ilmaha inta badan ba haweenka Soomaaliyeed inkastoo ay jiraan haweenka Soomaaliyeed oo dhan ayaa isticmaala haddana qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ma bisi u badan yihiin ilmaha waxa uu isticmaalaan inay ku nuujiyaan masaasada dhibaato anke ayaa ka dhalan karta masaasadaas masaasada horta waxa ka dhalan kara waxyaabo cudurro badan waxa kaloo jiro masaasada inta aan la gaarin hooyo kasta oo cunug dhasho haweenkii dhasha ama maalintay dhasha naaskii horta hore ka siisa waxyaabo waxaa jiro failure hooyada ku ah oo cunugii oo kale inayna naaska siinin sababaayo hooyada inay shaqeyso hooyada inay mashquul kala tahay hooyada inay xunuunsan tahay inaan naas nuujintii attention gaaray inaan la siin horta waxyaabahaasaa nagu sababaayo hooyada inaysan naaska ay markaas wax muhiima aysan cunugu u noqon soo marka masaasada caafimaad ahaan uma fiicna ilmaha hooyada markay damacdo inay cunugeeda naaska siiso caano haddii ay dhacdo inay ku siisato koob koobkaas markay ku siiso mar alla marku dhamaado imidiyeedleed intay meerato cunuga meel dhigayn masaas ee baalkii koobka ay meel dhigato hooyada marka waxaa loo baahan yahay masaasada hooyada ilmaha lama kontrooli karo kuwa kalena laga kontrooli karin waxaa laga kontrooli karin duqsigii ku istaagay waxaa laga kontrooli karin caanihii oo masaasada la yaalo waqtigii loogu talagalay cunuga in la siiyo caanihii markuu cunuga mar nuugo mar labaad in lagu celiyo ayadana waxay ku tahay dhibaato ilmihii waxay u keenaysaa ayadana shuban soo kuwii hore oo ku jira in cunuga lagu celiyo in ilmihii kaloo guriga jooga ay isticmaalaan masaasadii si oo accidental ah in tuqsi ku istaago in masaasada dhulka ay ku dhacdo in ayadoon la dhaqan ama la karkarin ilmihii mar labaad caanihi loogu soo shubo maadaama caanihi ay leedahay dan la iska sahlisado dhibaato badan ayay leedahay caanaha masaasada in ilmaha lagu siiyana ma aha totale waa habaa gudada odayaal waxaa daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo inkaga imaanaya kalsin t v xarunta uu ku leeyahay magaalada muqdisho daawadayaal barnaamijkan waa barnaamij wacyigelin ah islamarkaana lagu wacyigelinaya hooyooyinka soomaaliyeed sidai ilmahooda uga ilaalin lahaaya dhibaatooyinka ku iman kara marka ay dhalaanka yihiin ilaa intay ka gaarayaan 2 sano daawadayaal barnaamijkan waxaa iska kaashaday egal media iyo kalsin t v waxaana maanta martigu ku ah doctoraysa sacdiyo maxamed maxamuud oo ka howlgasha xarunta ilhaan medical center qaybteeda dharkeley doctor sacdiyo ayaan usoo noqonayaa doctoraysa sacdiyo hooyada dhibaato canke ayaa ku imaan karta hadday aysan nuujinin ilmaha sidaan hore kuugusha waxaa ku imaan kara hooyada markay dhiigbax inuu yimaado markay dhasho kadib inuu yimaado cudradii hadda aan kuu sheego sida breast cancer-ka oo kale inay caanihii intay ka buuxsamaan naasaha hooyada oo ay hadhowato ay ku xanuunsato inay qandho kaga timaado inuu mataqaana caanihii meelaha qaarkood maadaama xidada fara badan oo isgarab socda ay yihiin inay caanaha qaar ay xirmaan inuu meesha ka dhasto breast abscess inuu ka dhasho oo halkaas hooyada naftirkeeda xanuunkaas kaga yimaado iyo qandhada in naaskii marka uu halkaas yeeto breast abscess-ka uu kaga dhaco
waxaa imaan karto in dhigbax uu ku yimaado markay dhasho kansarkii oo kale. waxaa dhibaatada kale ee isjecelkii ilmaha iyo hooyada inuu meesha ka baxo, sababtoo ah hooyada hadday mar nuujinaynin ba cunugeedii dadka kale waxba uma dhaanto. marka hooyada inay naaska nuujiso muhiimadda ay leedahay waxay tahay inay ilmaheedii ayada isjeclaadaan si sax ah. waxaa kaleeto oo jirta hooyada haddii aysan naaska siinin in ay qaado markiiba uur, uurkaasoo marka keenaya cunugii horoo meel marin, cunugii horoon socon, kii horoo xaaladiisa caafimaad, xaaladiisa koronshihiisii la ogaanin, inuu midka kale waa isagana uurka galo, inay hooyada iska xanuunsato, inay hooyada cuduradii iyo mataqaanaa xanuunadii ku dhacay markii uurka hore ay leed ayadoona ka kabanin inay mid kaleeto ay qaado, in haddana mid kale ay sidaas si lamida ay ku qaado, kadibna hooyada markii dambeeta inuu failure ku yimaado markii dhalmada ay joogto kale, taasoo sababeyso ugu yaraan 3 ama 4 uur ayadoo aan kabanin inay hooyada qaado, kadibna ay ilmihii iyo ayada isla xanuunsadaan. waatahay waxaa jira hooyooyin soomaaliyeed oo iyagu shaqeeya markaas oo inta badan aysan u saamaxayn waqtigooda inay guriga ku qaataan ama ilmahooda ay la qaataan oo ilmahana nuujinaya, kuwaas maxaa la gudboon? hooyooyin soomaaliyeed oo shaqeeya caanaha kale hadday ilmaha ula sikaraan hooyada shaqeyso ee baxda ee magaalada aado oo shaqaale ah waxaa looga baahan yahay hooyada shaqeyso sida qaalibka ah waxaa loo ogol yahay saacado ee ilmaheeda ay ku nuujiso. waata ugu horeyso in saacadeedaas horto ay ilmaha in loogu talagay in lagu nuujiyo inay ilmaheeda ku nuujiso siday rabtaba ha ahaato, cunugeeda ha loo keeno, cunugeeda ayada ha aado, waa inay horta ku nuujiso. hooyada haddii distansi dheer cunugeeda ayada ay kala jiraan waa inay naaska u listo oo breast pump ay ugu samayso kadibna caanaha la siiyo, saas ayay cunugeeda ugu ku seef garayn kartaa ayadoo ilaalinaysa taimkiisi. markay saaka siiso 2 saac kabacdi hooyadii saaka 2 saac markay baxday naaskay siisay waa dhargisay, 2 saac kabacdi 4 saac waxaa la siiyey cunugii, haddana waxaa la siiyey caanihii hooyada ay u listay. 6 saac waa waqtiga hooyada soo laaban laheyd oo 6 saac marka ay saas u timaada ayada ay siisato hooyada cunuga markaas aysan ka maqnaan karin 4 saacadood in ka badan markuu 6 bilood intuu ka yaryahay. markuu 6 bilood ka weyn yahay marka naas nuujinta waa la kala dheereeyaa 3 saacadood oo kala looga dhigaa. saaka markay siiso 2 saac 3 saac kabacdi la siiyo 5 saac 5 saac 3 saac kabacdi 8 saac oo kale. marka uu saas hooyadii tii naaska nuujinaysa 6 biloodna ay saas tahay, tan 6 bilood ka badan inay 3 saac tahay, tan 6 bilood ka yar waxay ilmaha ka maqnaan kartaa 4 saacadood. hooyada 6 bilood cunug ka badan nuujisana waxay ka maqnaan kartaa 6 saacadood. saas ayay isula xiriiraan, saas ayaan loola xisaabtamaa cunugii 2 saac 5 saac 8 saac. hooyada saaka 2 saac gurigeeda ka tagtay markii caanaheeda u listay 5 saac la siina, marka kale waxaa la siinayaa 8 saac. saasayna ku kabar garayn kartaa naas nuujinti. Doctor Saqiibi, ugu dambeeyey barnaamijkeena sida soo gaarnay, markana waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo guud ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed nuujiya ilmaha, maxaad kula dardaarmaysaa? ilmaha hooyada waxaan kula dardaarmi lahaa inay hooyada ilmaha nuujiyaan. waxaa ku jira faa'iidooyin badan. faa'iidooyinkaas badan waxaa ka mid a faa'iido ay u leedahay ilmaha, faa'iido ay u leedahay hooyada, faa'iido ay u leedahay qoyska, faa'iido ay u leedahay dhinaca dhaqaalaha naftirkooda. aan ka bilaabo faa'iidada uu leedahay cunug. faa'iidada cunugay u leedahay growthkiisa, cunugii korashihiisii, nutritional statuskiisii, difaaciisii ayaa noo wanaagsanaanaya, oo saas ayuu cunuga faa'iido ugu leedahay cuduradii caabuqyadii oo kale, inaan difaac fiican inuu ka yeesho cunugu cudurka uuna kusoo degdeg. faa'iidada ay u leedahay hooyada markay naaska siiso hooyada ilmaha, hooyada faa'iida ay u leedahay xitaa jacaylkii ilmihii oo meesha mataqaanaa xoogaysto, hooyadoo si sahla aan uurka ku qaadin, maxaa yeelay waxaa jira waqti dheer oo hooyada ama caadada ka hesho ama aysan helin aysan uurka qaadaynin. mar haddii cunugeeda si fiican oo sidii loogu talagalay ah saacadihii la rabay haddii siiso
ناسك هدي سيسو تاسو مر هدي سن هويدي سيفوضو ايسان اور كوكو قادين اني اوهاشو هويدي تايم فاميلي انتي كالي المي كالي اني اوهاشو وقتي اني قولو جيدا ندافد دي سي اي وقت اوهاشو اني المي ادا كالي ان ركو دي اني قوشو دي ان اولا نفتر كليسو اني تايم اوهاشو تاسو بحي اولا داي فايدة دا قويس ان هويدا بحي فايدة كالي اولا داي قويس كو كالي قويس كمركو ماان تبعنو لشو oo kii kala laba sano soo gaaray kan kala u dhasho waxa jir normal jaal spacing ee hooyada keenaysa faa'iidadaas marka waxay tahay in ilmo caafimaad qabo oo kurashiisa lagu biye oo familka oo xalaan sanad walba cunugan waa u koraya qoyski faa'iidadaas ilmihi faa'iidada dhaqaale waxay tahay caanaha naaska hooyada nooma joogan lacag ilaaha noo diyaari waa diyaarsan yihiin xagga sokortooda waa maxsad gareysan yihiin hooyada naaskeeda noogu jiraan ilmihii for any time hooyada u baahatay inay ilmaha dhabteeda saartay in naaskeeda ku duudo aabihii inaan la weydiinayn gasa caana booro oo qaali ah in caanihii markii la keeno hal qasa markii la yiraahdo in caanihii qasitaankoodii inay wax badan inaysan badanaa dadka aqoon marka hore ilmaha inuu shuban ku bilaabo marka dambena inuu mataqaan cunugii korriinkiisii uusan wanaagsanayn sababtoo ah inta asaga xadiga uu qaadan lahaa in ka yar in cunuga la siiyo taasna ay dhibaato ku tahay ilmihii marka caana boorahaas oo lacagta joogo oo la kontrooli kara xagga managementigooda ayaka oo aan mataqaanaa markii hooyada caanaha ay dhammaadaan oo kale inaan sheeginaa dhici karto cunugii uu maantoo kaletuu caawa saas uu ku baada habeenkii saqdhaxaa la soo ogaaday 4 saac 3 saac dukaamadu waa xiran yihiin hooyada caana uma soo dhaweysna aabihii lacag markaas isla markii ma haayo marka dhibkaasoo dhan ayay leedahay hooyooyinku waxaan ku wacyigelinayaa waxaan u sheegayaa inay ilmaha naaska nuujiyaan inay faa'iidooyinkaas noo leedahay inay ilmaha geeyaan goobaha tallaalka inay hooyada uur kale istalaasho naftirkeeda in meeshaas uu markaas nooga imaanayo hooyo caafimaad qabto iyo ilmo caafimaad qabo inoo soo kuraan saas laadigeed marka bulshada guud ahaan uu janji guud ku dhacayo ilmihii markii naas la siiyo waxbarashadoodii state of study markay gaaraan ilmihii waxaa la ogaaday cunugii naaska hooyadiis ay siisay oo si wanaagsan loo koriyey oo hooyadiiska warqabkeeda uu badan yahay inuu caqligiisa fiican yahay inuu cunug firfircoon yahay wax fahamkiisan inuu haaya saas laadigeed ilmaha in la siiyo naaska hooyooyinka aada ayaa ugu boorinayaa waana ku mahadsan yihiin inay siiyaan inta aana siinina ha siiyaano inta siisana waa ku mahadsanta waa tahay daawadayaal intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka caafimaadkoo maanta idinkaga imaanaya kalsan t v xarunta uu ku leeyahay magaalada muqdisho daawadayaal barnaamijka waxaa iska kaashaday warbaahinta eagle media iyo kalsan t v waxaanu marti ugu ahay doctor sacdiya maxamed maxamuud oo ka howlgasha xarunta ilhaan medical center qeybta dalarkeley daawadayaal barnaamijka anigoo faadumo ayaa idinla socodsiinaya dhinaca kamaradana waa cabdiraxmaan ahwaale iyo editka cabdiqani axmed afidoon tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.